السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا تشرفت لي هو إذن سلامي سلام كتب ما تحرّب عشر يروكو سابسن بايثان بايثان هذا مقشين واد مقشين هذا مقلنا ما أنت مخلع أوكي محيطة هي بايثان قرصة بايثان مرقا قاد لنا أو programming language يكتاحي object oriented programming object oriented programming marka laga hadlayo means waxa yeelan karta wax loo yaqaan class and functions laakiin structured language marka ka hadlayno wax class ah ma lahan okay and python si aan u isticmaalo waxaan u baahanahay program loo yaqaan jupyter notebook inaan soo dejiyo ama program kala isticmaali karta laakiin aniga basically waxaan u isticmaalaa wax loo yaqaan jupyter notebook linki gis waan idin siin doonaa insha Allah aan aragno okay jupyter notebook waa kan markaan ku dhufto jupyter notebook wuxuu soo saari doonaa ama ku xirbin doonaa wax loo yaqaan in localhost tigaas oo noqon doono inuu browser kaaga ku soo kaco okay waan sugeynaa jupyter notebook okay ama waxaad dhigi kartaa waxa jira wax loo yaqaan jupyter notebook yaala markaan jupyter notebook dhaho kan waa cmd okay waxaan leeyahay right click kadib waxaan leeyahay open file location okay midkaan u baahanahay waxa waaye account navigator waa meesha laga soo dejiyay programka wuxuu kugu xiri doonaa localhost tigaas oo aad ka dooran doonto wax loo yaqaan jupyter notebook okay waan sugeynaa localhost tigaas oo nagu xiri doono wax loo yaqaan jupyter notebook okay really okay midkan ka saar okay waa kan jupyter notebook markan ka hadlayno halkan uu yaalaa okay sidee file loogu save gareeyaa sideena output loo sameeyaa sideena loogu qoraa codeka okay waxaan sameynaynaa desktopkan imaanaynaa markaan desktopka imaano waxaan furaynaa another new folder kaasaan isticmaalayna waxaan u bixin doonaa folder kadib folderka waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano test one markaan test one ku qoro oo aan save gareeyo kadib waxaan tagaa programkii aan soo kiciyo kusoo kacay halkan okay markaan meeshan joogo waxaa yaalo files badan waxaan kaga baahanahay inaan desktopka tago kadibna aan programkayga ku qoro jupyter notebook okay waxaan raadinaa marka meesha aan ku save gareeyay folderka meesha uu ahaa wuxuu ahaa folderka desktop aan click siina okay muxuu ahaa test one aan click siina markaan test one click siiyo cashirkan waa overview waxaan kaga hadlaynaa waxa uu yahay python okay cashirka oo dhammaystiran waad heli doontaan insha allah laakiin hadda waxaan kaga hadli doonaa insha allah waxaan kaga hadli doonaa wax loo yaqaano si tafatiran waxaan uga hadli doonaa xiisadda xigta insha allah laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa overview uu leeyahay okay markaan meeshan joogo test one aan ku qoro kadib waxaan leeyahay badhankan ay ku qoran tahay new aan doorana markaan doorto waxaan kasii dooranaa wax loo yaqaano python 3 markaan doorto oo meeshan aan maraayo wuxuu leeyahay python 3 hadaad dooratay waxaad u baahan tahay page cusub aa soo baxaya bagekaas cusub waxaad ku qori doontaa waxa uu aad rabtid inuu noqdo okay waa bagekii cusbaa uu soo baxay bagekan waxaad ku qoreysaa something aad ku qoreysaa kadib output aa soo baxaya okay waxaan leeyahay tusaale ahaan bageka inaan save gareeyaan rabaa kanaan click siina si uu save gareeyo kan markaan click siiyo waxaan u bixinaa isna testi ama variables aan u bixinaa variables markaan variables u bixiyo oo aan dhaho rename wuxuu geli doonaa totally ama uu u geli doonaa sida aan u baahannahay wuxuu geli doonaa halkan test one waa kan waa for an isheek variable an wuxuu qaadan doonaa wax loo yaqaano ipynp admins waa python halbeeg oo jupyter notebook siiyey ama extension uu jupyter notebook siiyey python okay markaan meeshan maraayo
Okay, waxaan rabaa programkan inuu wax soo bandhigo. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay x equal 1. Waxaan ognahay x inay la egtahay 1. Okay, markaan x 1 dhaho, it means laba qaab aan u isticmaali karaa. Labada qaab aan u isticmaali karo waxaa ka mid ah in hal line aan ku qoro waxyaalaha u baahanahay, ama inaan laba line isticmaalo si aan waxyaalaha u baahanahay ugu kala qoro. Waan isticmaali doonaa labada line ama halka line. Okay, labada line aan ku bilaawno. Waxaan dhahnay x waxay la egtahay 1. Okay, hadaan dhaho print x, x soo bandhig, maxaa dhacaya? Print x hadaan dhaho, x soo bandhig, maxaa dhacaya? Okay, x markii la soo bandhiga waxaa khasab ah inaad bracket sameyso oo aad dhahdo x. Okay, x markaad soo bandhigtid waxaad dooranaysaa badhankan ay ku qoran tahay ren. Markaad ren doorato waxaa soo baxaya totally wax loo yaqaano 1. Waa easy, saan filayo. Okay, hadaan rabo inaan isticmaalo laba line aan ku isticmaalo oo aan dhaho x waxay la egtahay 1, kadibna aan dhaho run, wax ma soo bandhigaayo. Okay, kadib waxaan leeyahay print, waxaad soo bandhigtaa wax loo yaqaano x. X soo bandhig, markaas waxaan leeyahay run, wuxuu soo bandhigay x inay la egtahay 1. Okay, easy. Okay, sidoo kale markaan ka hadlayno inaan waxaan rabaa inaan isku daro laba x plus x waxay la egtahay 1 aan dhahay, waxay la egtahay 2. Waxaan rabaa inuu wax soo bandhigo. Okay, waxaan leeyahay run, muxuu dhahay meeshaan fiiri, syntax error dhahay can't assign two operators. It means laba operator hal meel ma lagu isticmaali karo. Yacni laba operator waxaa hal meel lagu isticmaali karin haddaan arkaynaa. Waxaan leenahay tusaale x plus 1 waxay la egtahay, tusaale ahaan x plus 1 waxay la egtahay 2. Okay, markaan meeshaan maraayo oo aan dhaho run, maxaa dhacay? Another error. Sababta keentana haddaan arkaynaa. Sababta keenta errorka wuxuu noqon karaa inaan dhaho x waxay la egtahay 1. Okay, x waxay la egtahay 1 aan dhahay. Okay, kadib waxaan leeyahay run. Okay, hadda waxaan cadeeyay x inay la egtahay 1. Kadib waxaan dhahay x haddana waxay la egtahay 1 plus 1. Soo maxaa cadaanaya haddaan run dhaho? Nothing yet. Kadib waxaan leeyahay x waxaad soo bandhigtaa wax loo yaqaano x. Okay, x markii la soo bandhigo maxaa soo baxay? X1 maa soo baxayo mise x2 aa soo baxayso? Waan arki doonaa wax soo baxo. X waxaa soo baxday 2. It means midka hore la iskuma darin, laakiin midka dambe la isku daray. Taas waxaa keenay in labadan operator ay isku darsameen. It means marka laga hadlayo operator gooni u taagan operator kale wuu la ekaan karaa, laakiin laba operator hal operator ma la ekaan karaan. Waa fahantay sax? Okay, waa mahadsan tihiin casharkan iyo cashar lamid a inta ku kulmi doono. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaaray.